wiil magiciisa lagu soo koobay Ibrahim dhalashahaana ah Soomaali ayaa lagu qabtay caasimada dalka Turkiga Ankara 12ka bishan ku guda jirno wiilkani ayaa soo ekeysiyay gabar kaas oo rabay inuu ku dhoofo dalku galka gabar ay magaceeda lagu soo koobay Khadija Haj sidaasi waxa lagu yiri wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ninkan oo magiciisa lagu soo koobay Ibrahim ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradda ee Istanbul ee magaalada Ankara isagoo ku sii jeeday dalka UK Ibrahim ayaa watay kaarka degenaanshaha iyo warqadaha safarka bas ee leedahay gabadha magaceeda lagu soo koobay Khadija Haj markii la qabtay isagoo doonaya inuu raaco diyaaraddu socotay magaalada London waxa uu labisnaa sida dumarka isagoo watay khamaarka dumarka xidhan iyo sidoo kale walxaha dumarka isku qurxiyaan ee makeup-ka Ibrahim ayaa sidoo kale u muuqalay ka gabadh lagu magacaabo Khadija ee u baasaboorka idin rabi inuu ku safro booliska ayaa ka shakiyay Ibrahim markii ay ka yaabeen walxaha lagu qurxiyay ee tirada badan ee wajigiisa uu soo marsaday saraakiisha booliska ayaa dib ugu laabtay muqaalada ay duubeen kamaradaha ku xiran garoonka waxayna helin Khadija oo baasaboor ku dhaxdiinaysa gudaha garoonka booliska ayaa ka dalbaday Ibrahim inuu iska qaado khamaarka u xidhnaa sidoo kale uu iska dhaqo waxyaalaha wajiga u marsan kadib sidaasi ayaa lagu ogaaday Khadija oo la sheegay inay tahay saaxiibkeed ayaa iyadana la xiray iyadoo iyadna isku dayday inay ka baxsato garoonka labadooduba waxaa hadda gacanta ku haya booliska dalkaasi waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star TV